مصايد موقد في إلى هسا ما هذي ما هاد وحكى الوالد أنت يدنا مصايدك بحكوت السطيبار ما هاد وحكى الوالد قل لا إسويس الرين يا إمك بركد يو مصطلح النص ما يصير نا ما حد يقاس من هاد دي إلى أنت أسب ما هاد بان إلى هاي وقلنا قلنا يجنا يصور في يو ما بس إفتينك آخر الله هو يجنا إفتيني أدون كنا بحيدون أن الله كسيه intii ka shateebana akhri allah ka baas ka abaal si amiin intii nabu xukuumada nin arin ku darsay nin adduun ku darsay ba amiin ninki misaayid wax ka galay ba markasa allah ka ajigsi amiin dambigii ninki wal suuna allah da wax kale oo naga wali de misaayid kuma dhamaano min ardi way harsan tahay markasa oo wax bada deerki ba harsan ninki wax ku soo darsan kariyo ku soo darsaday ba ilaah ka ajigsi amiin yama nasraha allah ku qaado jaal mustafa faatih waxaan doonayaa maanta inaan halka uga mahadnaqo in dhammaan asxaabtii in dadkii akhyaartii ka qayb qaatay dhisitaanka masaajidka Sheekh Nuur dadkii ka qayb qaatay baan doonayaa inaan mahad halka ballaaran uga naqno in gaar ahaan qoladii ugu dambeysay ee israacintii masaajidka qaybihii ugu dambeeyay ugu muhiimsanaa ka qayb qaatay baan u mahadnaqaynaa ururka bilkhayr la yiraahdo jimcaat bilkhayr la yiraahdo reer Switzerland ayaan mahad iyagana gaara u dirayna waxa weeyaan masaajidkii maanta waa masaajid deeb buuxa oo lagu tukan karo oo wixii loo baahnaa intii ugu muhiimsanayd ay deemiga yaalaan biyihii barkadii baa loo dhisay suuligii baa loo sameeyay solar systemkii baa loo sameeyay een makarafoonkii iyo ala systemkii oo dhan baa loo dhameystiray waxa dhimanay imika waa in yar oo ku darsiya intaasina waa quruxdii masaajidka marka laga reebo saawiyadii masaajidka ay galeen da khadiibka iyo magaranaysay inay ka maadinka ay galeen marka laga reebo in waxa weeyaan Allah in akija saasi intii hore hawshaasi ka qayb qaadatay inta hadhayna waxa leenahay oo balintiini hadhay intaasii ka faa'iideysto ajirka in minaarada masaajidka iyo saawiyada qolkii ay galeen iyo deyrkii intaas ay mi ka dhiman de intaasii chaaniskeed yaanu idin seegin inta ka qayb qaata ilaahay ba mahad iska leh inagoo caafimaad qabnay isku keenay deegaanka Sheekh Nuur oo run ahaantii muddooyinkii u dambeeyay ay ka socotay hawsha dhisitaanka masaajidka oo runtii qayb kala ahayd dadka deegaanka iyagana in loo mahad celiyay mudan yihiin oo bilowga hore masaajidka iyaga lahaa oo mudirka Sheekh Nuur uu ka ahaa dadku xoog iyo xoolo waxay lahaayeen ba inteedii hore masaajidka iyaga ku darsaday qaybtii dambana waxaa dhismihiisa bilaabay jaaliyadda deegaanka oo runtii dhammaystirkiisa masaajidka lahayd qaybta saddexaad ee iminka aynu maanta mahadcelinteeda aan samaynayna waxa leh ururka bilkhayr oo Switzerland oo runtii lacagta noogu soo hagaajiyay khayr allah siiyay isna Sheekh Cabdullaahi Sheekh Cali Jawhar lacagtii markaa uu noogu soo hagaajiyay Sheekhul Baladka gobolka lagu soo hagaajiyay ee uu annagana noo soo gaarsiiyay Sheekhul Baladku runtii waxaa muuqda ee maanta inoo muuqda ay qabatay oo koow ay ka tahay masquulihii oo barkadii ku jirto solarkii ku jiro runtii waxay keentay baahi loo qabay masaajidka ayay dhameystirtay waxaan leenahay ururka bilkhayr iyo Sheekhul Baladka gobolka Sheekh Cabdullaahi intoodaba waan u mahad celinaynaa waxaan kaloon u mahad celinaynaa dhammaan intii ka qayb qaadatay ilaahay baan mahad leh isku keenay maanta masaajidkii Sheekh Nuur oo runtii dhammaystirmay marka laga reebo minaaradaasi oo idinaa rajaynayna insha Allah inay cudwini qaadan doonta hadii ilaahay yiraahdo maalin maalmaha ka mid a markaanu halkan imanaynay waxay ahayd maxaan ku leen masaajidkaas oo liitarna aan gaadhin oo sheekhu in badan u dadaalay ayaanu halkan nimanay guddida masaajidku maalintii ugu horreysay maalinta iyo maanta runtii waxa weeye waa laba farxadood oo aad u kala duwan masaajidkii baan maanta waan ku tukanaynaa anagoo guddiya maalintaana meesha maxaa ku raaday masaajid uun laga rajaynayo ayaanu ka noqonaynay marka horta ilaahay hawsha inoo suurtageliyay baan mahadle waxa kaloon mahadnaqaya cid kasta oo masbeedka ilaahay wax ku darsatay muruq iyo maal iyo maskaxba anagoon magacaabaynin waxaan maxaa ku leeyahay ilaahay uga rajaynayo ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro maalinta aadka loo baahan yahay maxaa ku raaday qiyaame runtii masaajidka dad badan baa wax ku soo darsaday marba meel bay soo maraysay maanta intaan u joognaa waxa weeye
إن عن مانتا كلو ريغنو شركة دي ساتيلا كونستركشن كمباني أو ديستي قدر عسك كو قادتي مسقولها يو بركد داسي إن عن مانتا كلو ريغنو أي عنو حالكا محاكو راضي نسكوون نمني إنجينيركا إنجينير بشير أو شركة دا محاكو ريغو دوميكا أهنا رونتي آدي آد بان محاكو راضي وهم هنا قينا سيدو إنتي سنة وقود درسدي شلي وحيد لول الله بان لان ماتنا والوكا عبادة لما waxaan u mahadnaqaynaa dadkii wax ku tirsaday inta dibanno waxaan leenahay wadadaalo cid ka rasay ku tirsada waxa ka dhiman minaaradii malcaamadii deyrkii saawiyadii intaana hala lagu dadaalo hadaan la dadkii deegaanka wasani waa injineer bashir ahna dadka deegaanka ahna maamulaha shirkadda istiile la dhistay suuligan iyo barkada قولي سادو أركسان مهد بيكو مهد نقوالي نيسو دمني ديگان كنا انترون ماهي وبدنيه تدكين الرشا وروح الله هاي ديگان كا انتي لكالي نصوف كا السلام عليكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نوكوتو حنكو فرحسان هاي مساعدة كان لغو كدي مساعدة كان لغو شعشعتي إن كل ودن كوه ذبحين هباهي والبابوين نجهر تمعدنا كل وان كوه ذا شقين دونا محلين هاي وان يدعيننا إلى هاي من الخير قبتها هاي نقدر نقول على مدريا نتكلم